من هل دولة ده توران جال الله بقول كنت وارد سنة قولي وجوه هاي دستان كيس الله بقول كنت كيسون هاي نا أنا وحنا كنت بروح عيا نكاح العقلان واي يا ها قولي السماء حفلتك سوي سواق من غابي سو خرج كي شيخ كوب عليها سيب العقلان أنا أكو قبناي مركب أنت سوق قيس ولا دسي أو متكيب وبحين لها العق أو شيخ الله قلت لك عليه والعق بدنا أيضا العق تاسم توقع لو علينا يا مركا سبرات يعني أسعته مدة كله قبلها يويلشة رنتي قبلها أيام بدن ودن كنا لمس يجري أو ظروفها يدق على يوح الوجري إنك سبري عند مقايلة بدن إصابة حدا أو قبلها حقوق ضريبة ما الله قد عايو قبلها والو تعديل له لكن هذا نوع الو تعديل وح قبلها كجسي بدن ويلشة الو تعديل محايا لقبلها حبض ويفتعنا يكون على موجي توصلوا متوجنين لكن واحد استوجن أي حبلا يشكر لا يرجع هاين واحد لما أنا أي لما ذا نعبك كل دي من أي رجع وبدنا هاين مرك تعدي حوق لا يا كل عي رجع قال هان دلني يرضى ضد بدن أساسي نوقع مكان مرك إن السوق جدو ضد كي نقد انتي والله سيب لا سيب ثرمه وعلى قام مرمانا بريان وحاس عود السيدة دكتور السيدة الشيخيس بقول يا بقول على سكوترا أفرتون أكتوبر شركنا والله شيخ شيخاي هبين دحدا سو أنا والله سوعة شيخ كواس ما نقول درت دليله من أنا ما نقول در رأيه عد كدر إنسان موجي ما كل علماء إسكور قبانة وزارة أوقاف تو داي وحلات كتقانة مركز دكتي وافقت ولا قبل لا يه قول يسمى مركز مسؤول حوجله أيا أوت الله أنت بقول كاس داي ده أنا كمان عهين كان وكدوين يهين إن واحد كدوين واحد كلا والله ما مغلي لكن وفي عنده waxa kaga bilaabeen hadda waxaan ka bilaabaynaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba tusaaleen dad waxa jira midalan indhala qof indhala inuu indhala yahay wax badan kaga maqan oo yaani adduunyada arageed iyo wixii ka maqan yiin laakiin dareenki reernimo uu ku jira midkii indha qaba moogtay asagaba wixii si inuu raadsado oo qajajacad oo galo way dhici kartaa لكن قف كان هو بعيا إنك عن تلقبته قف كي أقول سدا عاد كله ورست إلهي ما أكل مين هاي ما كه عبسننا لأن إحنا دورسنا على ربا تبرع كاس يسنتو خاص لفور عينا وعلى له لا يو هذي دت كقارة أم لنا هنا هذي العقد الأوروري كو أيه كو مسؤولين تكع أيه كسب بالله بايو قريش ما كي قوسنا هاي جبر مرو أهرير لأهر تسنتو خلو ديبي marka wixii la soo ururiyo qof oo mas'uuliyiinta kamid oo horta ku guursan oo idan ka qaada ma jirto gabadhaas ama mas'uulka ayada haynaysa gabdhahana waxay ku fiican yihiin qaraanka iyo ururinta iyo haynta wax ku gaaray ma jirto marka santuuqaas ayaa maanta la daafuray dadka baahida gaarka ah ayaana lagu bilaabi doonaa shuruudaha iyo wixii ku san waa soo sheegi doonaa waana fikrad loo baahan yahay diraasiin la soo sameeyo oo hadda maanta waan la furayaa laakiin waxa toogada soo socota imaan doonta in la yiraahdo waxa diidan شان قويس رنان اسم تصالحان شان تاس قويس وحاكو بحيس خرش اه انت قوري قلو قدي عارنا يوحي قصر سنو انت اه يددك باهيدا قارك اه وحيو باهين برنامج اي نرش وضا كسي دبرتاني لو ابورو تصالحان هدام كثير سيب تلمامو هل بجاجة مثلا قويس كان لو قدايا غفك عن مركب باهيدا قارك اه او حيارك لو سمين ايو مركي انت حفلت كوب بحيسي وحابي قصر سن هل مر لو سمين ايو وحيو سي باهي نرش ان لسيو وضا او بيل ميل لو سارو adi hal bajaj loo gado marka oo mid ay qaraabo yihiin oo u wado asna oo qayb ka qaato oo ku shaqeeyo bajaj qoyskan la aasaasayna oo biilkooda uu ka siiyo waa qoys dhismay oo hore u sii soconaya muddo ka bacdina ilaahay farajka u furaya waa un ee bilow waxa waa guurka waa un la bilaabaa wadaad culimadeena kamid ah u dhahay markii wariisoon guursanay ana wax ma haysanin markaas waan iska guursaday markaas waxay dhahayeen aad intee wax uga keenay waa iska guursanaysaa xigmadu sheeg waxa uu yiri gabadhaan markay gurigooda joogtay yaa risq siinaya yaa wax siinaya ilaahay anigana yaa isiinaya anoo meeshan iska jooga ilaahay marka aan soo imaano ma naga goosana wixii xagga ku siinaya wixii inta aan ugu siinaya hadaan soo imaano reer aan noqono ilaahay ma naga goosana ma ay u sii badina wali hay qof bar risqiisa ayuu la imaanaya marka guurka waxyaabaha يعني لقى عبسوه أو دبعته إيمانه سليجرا ده ما أهنه وأنا التجابي
horna waa loogu socdaa risqiina uu ku furmaa marka soo dhawaada santuuqaas uu noo furan yahay hal hal dollar kili ah haddii aan ku riridno dadka odayaasha ah ilaahay wax u dhiibayna ay marka dambe markii projectiga aan soo diyaarino aan la wadaagno oo nahna intaas intaas ugu baxayse intaas oo dad haddii loo kala qaybiyo qofkii wax yaraa ku soo aadayse barnaamijkaas la sameeyo oo maalin sidaan oo kale inta halkaan isugu imaano shantii qof ama shantii qoys aan samaynaynay nikaaxooda halkan ka dhaco dad kale la wadaago wuxuu noqonayaa wax aan horey loo arkin oo qurux badan oo dadkuna aad ugu duceeyaan barnaamijkaas marka xafladaasaan ku qaban qaaban lahayn oo ficil aan ugu bedeli lahayn qorshaheedii waay marka mid hadda loo diyaar garoobayo oo wax loo samaynayo laakiin waxaa la yidhahdaa guursiisaba geel jabay ama riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa oo dadkii hore baadiyaha xooluhu markay ka jabaanunba hilib cuni jireen ee kawaan ay subaxkasta hilib ka soo gataan male xoolahana ma qalanayaan ilaa mar uu ka jabay ma ogiye inuu ka dhammaaday ka cabsanayaan way ka baahan yihiin markuu jabo marka ritiya jabaaya oo reerka u jabay marka hilib badanaa yaalla kawaanna ma aho wax la gadgadaayo ma ah dadkuna haddii ay cuncunaan yacni wuu ka badan yahay qofkii marka aroosii raba oo baadiyii jooga markaas wuxuu leeyahay war aroosaa igu jiray geelaan jabay lugtoo la isiiya aniga lugtoo aa la siinayaa weliimuu ka samaynaya dad isugu yeeraayaa hilibkiiyaa la cunayaa waaba qoyskii saasuu ku dhammaaday marka guryama saasoo kaleo guurka riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa waaye hal halka doolaran horta sii bilaabayno yaa ritigii jabay ahoo lagu aadin rabaa kadibna isagaasa sii tartari doono hawsha ayadaasa sii furfuri doonto ee ii bilow unbuu rabaa saasaa waxaa la yidhaahdaa adigu bilow wax kuu dhammaystira ma weyside ayi mashruuc waa saas haddaa adigu bilowdo dadku way arkayaan way kuu dhammaystirayaan way kugu soo biirayaan laakiin bilowga hore marka waa fikrad fiican oo gurisama ay waddo oo ay ugu talagashay in dadkaas hawshaas loogu qabto dabcan geedii iyo asxaabtiisa iyo anigoo maalinkii lasoo aasaasaa ilaa hadda gurisama qayb ka ah oo muxaadarooyinka iyo wixii ku saabsanna yacni wixii tala ah iyo waa hawshaas waan wada qabanaynaa marka waxaa la rabaa bal horta soomaali arrintan waa inagu cusub tahay dadka baahida gaarka a qaba inaan wax u diyaarino waa arrin aan bilow hore ku bilaabayno saas markii la yidhaahdana markaad adigu walaalkaa aad u kaalmayso ood wax bilowdo adna way kuu imaanee dhallinyarada kale ee macnaha oo ayagana saasoo kale ah waxaan dhahaynaa facetuga wanka kaas markaan ka dhigno oo lasbarto oo war dadkan hawlay qabanayaan saasay noqoto waxaaba laga yaba baahida gaarka a inta qabto intii laga bato oo faa'id uu soo haro haddana in la yidhaahdo yaa ku soo xiga oo la yidhahdo maalan dad waxaa jira shaqaysta maalan oo ama maalan waxoogaa yaroo lacag ahoo yacni uu wax ku biilan karo uu haystaa laakiin taklifada hore ee hal mar aan isugu aadanin oo wixii sariiraha lagu gadi lahaa iyo wixii laakiin haddii oo intaas la dhaafiyo waa baawur yaroo bacaad ku jira wax yaroo wuxuu u baahan yahay marka bacaadka ka bixiya marka inta bacaadka in laga bixiyo u baahan ayaan bacaadka ka bixinaynaa kadibna ayaga ayaa baabuurkooda sii wadanaya marka taasna u diyaar garooba idinkana yacni dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba arrintaasi yacni ha laga qayb qaato leanna waxaa la mogtay edabkeena soomaaliga ama suugaanta qofka curyaanka aba waha mogtahay caga looma waayine caynkaas waxaa loo yidhi kuwa cararay inay ku cibro qaataan soo ma ah marka waxaa waya qofkan indhoolaha ama curyaanka ah dareenkii wuu qabaa dadkuna inta badan dadkaas aad yacni ihtimaam uma siiyaan baahidoodiina way jirtaa nabigana sal allahu alay slam wuxuu dhihi jiray ani haddaad isoo raadinaysaan oo xaguu joogaa nabiga dhaysiin dadka tabarta daran dhexdooda iga soo raadiya ee dadka waaweyn iyo ma ahayn dadka tabarta daran xadiis nabig wuxuu ku yihi sal alay slam hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum ma laydin gargaarayaa risqi ma laydin siinayaa ilaa kaalmaynta aad kaalmaynaysaan dadkiina tabarta daran safar markii la yahayna wuxuu dhihi jiray addaciifu amiilu rakbi qofka ugu tabarta daran ayaa dadka lagu jaangoynaya socodkooda ee midka xoogga badan guma jaangoynayo marka inaan halkaa ka soo bilowno oo yaa inoogu tabar daran oo duruuftaana ay haysaa oo marka hore faatixatu khayr aan barnaamijka oo dhignaa marka dambe oo dadku ay bartaan inay wax la qabsan karo oo qoysaskii yacni saasna laysku sii dabadaartaa marka runtii guurku uu fiican yahay ummadaa dhismaysa anada waxaan isu diyaarinaya hadda intii aan isku meheriyey un ama haahdo howlkan ama haahdo ama howlal kale doorasho markii la gaaro ayaga leenka bilaaba codka inay siiyaan marka ayagaaba tirada ka batay marka ah codadka soo socda waxaa lagu tartami doonaa qoysaska la dhisay iyo dadku yacni ka imaaday marka wax la maal gashado
بير وادرتهم المال قشطة لكن وح كفي عن وح المال قشطة بين آدم كي يدد دد هذا هشو حولك سوده ليس مركز دد سين أم مال قشنا أي برنامج كي نقول يسمو وكل سبسين جاي مال قشياس وبين آدم لقو سو صار عيب ورشد هدي له هذا ما أنت والله فرع يا أو يا إسقرا يا أو شهر كي يبنى عيب بيشينا فإذولين كاسا كي ما نيسا وحد عيك تدد تينا يكسو أردانو فإذا سير هذيان لكن ما أنت إنه وحن لسه هنا عن ديارنا هنا ورشد بين آدم سو صارتا أيام ربنا إلا مال قشطه مركز ورشد بين آدم كسو صار عيسا مال قش جاهدو وحول البوكة قاليسين يحيب طبعاً ندو كلا يوكو سابسان هذا هذا الله سمعي هدنا بري هذا إسفران كو هذا عالي يسو قورسي قوري سمعي يسو قوري نمبا كو إسفران ويجران كو آن إسفران ويجوغن ويجران وحي تاسكو سابسان وقف إيو حكمة ديسة يسو قدق مايو مركز تاسي وحلا دمانت قادي أوه يعني ليه كرو أنا بلن قابا يدد كاس وحبا كم إيمان دونو تاس ما ليه كرنو سيدا دادكو لنا إيوه فران تاي إنه وحكى إماده أي بين آدم كسوحوق إيمان آية إنه هجاكته أو فعناتنا وسنا ربنا وين فعنان كرام وإحنا وكسون نقون كرام نورش شرنا أي ساقو هذا حرم ما بحنا يعني لقى عبسان هذا إنسان نقطه أما يتحسن كإيماته إنك تحسن بلا إنه ما درين عمل إيه الشغال إنه دري والنتيجة على الله دان شقينه أو وروح بدن عن كأنه ومر كهرباء عن كإلى علينه يعني وحي فشلين لها وأن مال وحي أسرنه وحي سوى جيو سيستم ونكسن عن ومر كهرباء عن فريزينه waxaa filaa in marka dambe inuu mira dal noqon doono oo laga faa'iido doono marka soo dhawaada hadan intaydan bixin qof walba wuxuu ku tuuri karo lambaradaas keenis dollar ku tuuri kara si aan u dhahno way bilaabatay oo marka doctor isana telefoonka iyo wixii ugu dhacayna dhalawda inta iga maqashiye waa mahadsantina soo dhacaya waana meesha ka soo muuqato waana mahadsantina assalaamu alaykum wa rahmatullah